madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa wareegtay madaxweyne ku sameeyay xilka qaadis magacaabid iyo isku bedel xubno ka mid ah xukuumadiisa. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxay u dhignayd xilka qaadis Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye guri barwaaqo wasiirka hore wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka Ciise Axmed Yuusuf Cabdalle Xawar wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Muuse Abees wasiirku xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka. Wareegtadan waxa uu ku yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen oo kala ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadiisan, waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu wareegtadan ku sameeyey xilka qaadis agaasimayaal guud Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimihii guud ee hore wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Xuseen Axmed Dabeeye, agaasimihii guud ee hore wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdikariin Xuseen Saciid, agaasimihii guud ee hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan u yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hayseen, waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Waxaa kale oo wareegtadan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a wakiilada Soomaaliland ee dalalka dibadda, Xasan Hired Yaasiin, wakiilka hore ee Soomaaliland dalka Imaaraadka Carabta, ayaa la salaad diiriyey wakiil ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland ee dalka Kenya. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku yidhi wareegtadan, mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen, waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu wareegta ku magacaabay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo wakiilo Soomaaliland u fadhiyay dalalka dibadda. Waxaana wareegtada madaxweynaha uu ku yidhi, markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markaan sameeyay la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu noqdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Muuse Diiriye Wacays wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax wasiirka wasaaradda cadaaladda, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Maxamed Yuusuf Ismaaciil agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Jamaal Cabdi Muuse Diiriye agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Cabdilaahi Saciid Khaawi agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mukhtaar Maxamed Cali agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, Farxaan Aadan Haybe gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Muniir Xaaji Cabdilaahi Abu Site wakiilka Soomaaliland ee dalka Suutaga Imaaraadka Carabta, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele wakiil ku-xigeenka Soomaaliland ee dalka Kenya, Maxamed Cabdilaahi Ibraahin gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Wareegtadan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa ku seexan.